turni na social media falan habiyan ugu cusubta subscribe sar gumbel ka furo daaw warki ugu dambeey banaan bax yigil gal magaalada muqdisho sawirada madaxweyne farmaajo dul kala soo dhigay isla markaas lagu bixiyay sadaad ku xasan ayaa ka socda magaalada muqdisho isla markaas dilkii xalay ka dhacay madaxda oo afka furatay cid kasto afka furatay si kastaba ha ahaatee xaaladu waa washwash madaxweyne farmaajo sawirkiisa ayaa meel kasta lagu gubiyaa kacdoonkii shacabka ayaa cid isku shareeray waxaa mar kale saaka magaalada muqdisho ilaa maanta ugu oo ka socda bandowgii oo ka dhashay banaanbaxyo ballaaran oo lagu soo horjeeday dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda laba qof oo rayd ahaa ugu geystay degmada boondheere ee gobolka banaadir dibadbaxyani ayaa waxaa dhigayay dadweyne fara badan oo ay hormuud u yihiin dhallinyaro deegaanka ahi kuwaas oo ka caraysan toogashadii xalay ka dhacday isgoyska jubba ee magaalada muqdisho dadka dhigaya dibadbaxay ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah askarta dowladda iyagoo ay sidoo kale taageero waaweyn u gudbiyeen jidadka taayaro waaweyn ku gooyay jidadka waaweyn ee shangaani iyo boondheere si kastaba ahaatee halkaasi lagu gubayay sidoo kale dibadbaxayaasha oo aada u caraysan ayaa ka dalbaday dowladda soomaaliya inay cadaalad hor keento askarigii ka dambeeyey toogashadii halkaasi masaakiinta lagu dilay dhinaca kale taliska ciidanka booliiska soomaaliya ayaa soo bandhigay askariga dilka geystay oo haatan gacanta ugu jiro ciidamada ammaanka kaas oo lagu magacaabay Dable Boolis oo lambarkiisu yahay 2686 Xasan Aadan Xasan isla markaasina ah 24 jir eedaysanaha ayaa waxaa loo haystaa dilkii labada ruux ee kala ahaa marxuumad Madiina Cabdullaahi Cabdi oo 17 jir aheyd iyo marxuum Xasan Cali Cadaawe oo 24 jir ah sida sawirka ka muuqata waa dambiilihii dadka xalay halkaas ku dilay xaaladda magaalada muqdisho ayaa tan iyo xalay kacsaneed kadib markii labadaasi qof u hoggaansamay bandow oo lagu dilay afafka hore ee hoygooda taas oo dhalisay carada dadka weli dibadbaxaya ka wada degmooyinka shangaani iyo boondheere si kastaba ahaatee xiisadda ayaa ilaa iminka socota waxaa la arkayaa muuqaalo baraha bulshada la wareejinayo iyo websaydada isla markaasina aada loo gubiyo dhinaca kale tabeello uu surnaa sawirka madaxweyne farmaajo oo lagu gubay magaalada muqdisho isla markaasina gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay ilaa iminka ayuu banaanbaxii socdaa isla markaasina caro xoogan ayaa ka jirto waxaa cidka isku sii shareeraya banaanbaxii ay dhigayeen qaar ka tirsan shacabka muqdisho oo lagu soo horjeeda askarii ka tirsan ciidamada booliiska oo xalay muqdisho ku dilay ilaa laba qof oo shacab ahi banaanbaxani ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay isgooyska jubba ilaa daljirka dahsoon waxaana istaagay isku socodkii dadka iyo gaadiidka dadweynaha magaalada muqdisho dadka banaanbaxa dhigayay ayaa gubayay tabeello uu ku dhegan yahay madaxweynaha farmaajo maxamed cabdillaahi farmaajo iyagoona ku dhawaaqayay ereyo liddi ku ah madaxweynaha haatan talada haya madaxweyne farmaajo ha dhaco guba farmaajo ayay ku qaylinayeen shacabka soomaaliyeed haweenay ka mid ahayd dadka muqdisho ayaa madaxweynaha weydiisay madaxweyne cadaalad miya iyadoo soon ahay in hal saac bandow magaalada laga dhigo oo aan soo gado weyno 4 iyo 3 xoor xaq miya in lala gubo maalmo yar ka hor dhalashadii bisha barakaysan in la dilo dad rayid isla markaasina gurigooda hor fadhiyo qaar badan oo ka tirsan dadkaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in uusan banaanbaxa istaagi doonin ilaa iyo cadaaladda la hor keeno askarigii dilka geystay isla markaasina wax laga bedelo bandowga saara magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa banaanbaxyadaasi kula hadlay fagaaraha daljirka dahsoon ayaa ka dalbaday inay isdejiyaan isagoo ka tacsiyeyey dhibkii dhacay ayna dowladda u xirtay askarigii dilka geystay oo xabsiga ku jira iminka gacanta lagu hayo si kastaba ahaatee xiisad ayaa ilaa iminka kacsan madaxda sarsare ayaa afka soo furatay hase ahaatee qodobada xiga ayaa kusoo tabin doonaa bandowgii muqdisho war hadda soo dhacay sidoo kale ayaa sheegaya bandowgii muqdisho oo isbeddel lagu sameeyey iyo taliyaha booliiska oo xilka qaadis lagu sameyn doona hase ahaatee waxa uu dib u dhigay hal saac ayaa la leeyahay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan xijaar oo goor dhowad warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in isbeddel kooban lagu sameeyey bandowgii dowladda kusoo rogtay magaalada muqdisho xilliyada habeenkii ah halkii ay ahayd 7 habeennimo ayaa waxaa laga dhigay 8 habeennimo waxa uu sheegay in taliyaha in bandow dib loogu celinayay 8 habeennimo wax saameyn ahna uusan ku yeelan doonin dadka caadiga ah ee lugaynayo balse keliya ay xirnaan doonaan goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo waxyaabaha aanan qutul daruuriga ahayn ayaa warbixinta lagu yiri taliyaha booliiska soomaaliyeed jeneraal xijaar ayaa sidoo kale xilka ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska saldhigga degmada boondheere oo xalay askari isaga ka amar qaata laba qof shacab ahay si bareer ahi ugu dilay guriga ku yaala degmadaasi waxa uu ugu baaqay taliyaha shacabka banaanbaxaya in ay xasiloonida ka shaqeeyaan ayna joojiyaan banaanbaxyada rabshadaha wato waxa uuna caddeeyey in gacanta lagu hayo askarigii dilka geystay uuna mari doono ciqaab uu leeyahay isla markaasina uu mutaysan doono xaqa lagu leeyahay oo dadkaasi ka galay
isbeddelka lagu sameeyey xilliga bandowga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka magaalada oo dhibaato badan ku qaba in hal saac laga dhigo bandowga, sidoo kalena loo diido in ay magaalada socdaan, isla markaasina qofka caadiga ah hal saac ama laba saac u farmashiga u dhowan uu ka doonan karin kaniini, isla markaasina qofka diriska ahi oo waxba aan haysanin oo qofka kale wax haysta lasoo afuri karin, isla markaasina qofkii jidka maraya iska dhaafe kii xataa guriga hor fadhiyay sidaasi xal loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa aad u kacsan, mucaaradka ayaa afka soo furtay, isla markaasina khayladaanta ayaa meel kasta kasoo baxayso filla Soomaaliya, xaaladdu waa ay ku cakiran tahay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin la kulmay eheladii labadii qofood ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo duqa magaalada Muqdisho oo waanwaan halkaasi ka wada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Finish iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la kulmay eheladii wiilkii iyo gabadhii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay taliska qaybta guud ee booliiska Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dejin lahaa rabshadaha ka dhashay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay geysteen booliiska u geysteen dadkii shacabka ahaa, iyo sidoo kale eheladii dadka la dilay loogu codsan lahaa in ay xaaladda dejiyaan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa eheladii dadka la dilay u sheegay in ay sharciga si degdeg ahay loo horkeyni doono gacan ku dhiiglihii Xasan Aadan Xasan oo ahaa askarigii dilka xalay ka geystay degmada Boondheere, isla markaasina masaakiinta halkaas ku dilay. Cumar Finish ayaa sidoo kale u sheegay eheladii dadka la dilay in ay dowladda ay garab taagan tahay, waxa uuna ka codsaday in xaaladda dejiyaan ayna arrintooda gaartay madaxda dalka ugu sarreyso, waxaana laga qaban doono arrintan isla markaasina isdejiyaan. Dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sababay in bannaanbaxyo aad u weyn oo rabshado watay ay xalay ilaa saaka ay ka dhacayeen inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo daljirka Daasoon, waxaana bannaanbaxaasi dhigayay dad aad ugu carooday dilkii booliska u geystay, isla markaasina halkaasi carada ay sii dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, caradani ayaa iminka waxay kasii dhalatay in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo gebi ahaanba sawiradiisii dhulka la keeno, isla markaasina dib la qabadsiiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo laga gudbiyey mooshin aad u culus, isla markaasina xilka qaadistiisa qarka ay saaran tahay, ilaa 69 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta saxiixay mooshin cusub oo ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed, sida warbixinta lagu sheegay. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha inuu jabiyey dastuurka u yaala maamulka iyo inuu sameeyey ku takrifal awoodadeed, ayaa warbixinta lagu yiri. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa sheegay in afhayeenka baarlamaanka oo ka gaabiyey howlaha shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan qabsoomidda kulamada xildhibaanada baarlamaanka. 66 ka mid ah xildhibaanada ee warqadda ku saxiixan ayaa sidoo kale shaaciyey in guddoomiyuhu uu faragelin ku hayo golaha wasiirada ama laanta fulinta ee maamulka Hirshabeelle. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya guddoomiye Barre iyo madaxda sare ee maamulkaasi, sida madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Maamulka Hirshabeelle oo la sheegay inay fadhi tahay marka loo eego maamul goboleedyada kale, waxaa hareeyey khilaafyo soo laablaabtay oo lugaha qabtay hormuudka maamulkaasi, isla markaasi deegaanadeeda ay yihiin mid aad u liida. Xildhibaanadani ayaa taageeray madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare, waxaana muddooyinkii dambe oo ifbaxay soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Waare iyo guddoomiye Barre maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ujeedka hadalkaasi ayaa waxa uu yahay in khilaafkii soo kala dhexgalay guddoomiye iyo Waare, isla markaasina xildhibaanadani maadaama garab la yihiin madaxweyne Waare ee iminka xilka ka tuurayaan guddoomiyaha baarlamaanka, isla markaasina warqadda ku saxiixan tahay qeybahaasi kala duwan oo laba bog ahi ayaa lasoo saaray, isla markaasina saxiixa ayaa lasoo bandhigay. Xildhibaanadii oo ku saxiixan halkaasi ayaa lasoo bandhigay magacyadooda iyo saxiixooda rasmiga ah. Tira ahaan haddii aad fiirisidna, 66 xildhibaan oo xildhibaanka ugu dambeeya 66 ayaa waxa uu yahay xildhibaan Maxamed Maxamuud Xuur Show, kaasi oo saxiixiisa rasmiga lahaayo. 65 waxaa ku ah xildhibaan Bashiir Geesey Abiikar, isla markaasina qarka u saaran in xilka laga tuuro shiiqa baarlamaankaasi haya.